السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا جو ياسمين تينا أما ياسمين عرسان يوسف يتقنيت ما نتوح عن هلكن فرحة أن السوق هو بكرن أن كل قاعدنا يا راديو كل مية راديو غاس أو أي ما نتطلع هاي سنة تقول هذه سيسة ده يطلعنا عاد أيام أتشعل هاي قار أهم برنامج كذا أتسود دي سان كلامان أبوانا ذاك قيم قاطع يو سو تبيياش يورياش كا قيم قاطع لما أنت وعد السلام يا ومد الصومالي يضرب لنا وانو همبلين يا وحمد ريم يا إنسى دعاني قانو تشعل هاي أي إدين تشعلين صوبته وحاتهن ضد حقيقة ضد الصومالية ذو شاقة أما إذا عاد حقيقة اللغة الشاقة تبين تيدا إن سيدا برنامج كلامان أنا نقول أن داوضو أن عدنا وأبي لنقف والبخلت كيسو كوكر باشا بالله كرفة سسالي دينك باهن يهي هراء أسعدة ضدك حقيقة إن لكوكر باشا ضدك إنو أباهن يهي وينو لنصن هاي وحينو نهي قرم بربري إيا دولة دنتي أو ديب أسوه كمان لا إله حدا أو رير هبل إيا قلو قلو إيا قرن ودقي كروذين كيدو أنا نقرن كرين ماشا إنو كسرحنا إلينو هقامنا أيو ragii dumar oo markay dambiga isisaarno weynu u simanahay sababtoo ah dadniyiin wadaniyiinahay dalkeen ayay u tashanayeen bad kale inuu hadalku ila gelin way asmintiin oo idin la hanbaliyo hanbaliyo guuleysta gorwalba iyo gobolba dadaalka aad bulshada u haysan halka kaga sii jira waa anigii oo idin la xaragtay la gamoogtay hanbaliyo waa idin jecelahay oday abdulli abwaankeena weyn iyo abwaanada kaleba aad baan idin taageeraa halka kaga wada geed ka hostis ana maale barwaa inaad la soo fariisto on shaqada dhacayga qabsado dadkeenu kama maaro bulshadeenu kama maaranto in xaqiiqada la istaabsiyo xaqiiqadan u baahanahay inaynu qaabilno isbarno waan jarjaraya wali sababtoo oo ah hawlahiiba wax iga yara kala dhimay kursiga horta saa isugu wareejin jiray baanan ii oolin magacteen kursiga saa isugu wareejin raba yuf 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 aan ku soo sameeyo ayaan raba tan kale waxaad idin hayaa dawaan dhuufta وروحن إن أبتدي وحيت الإلفان تبى أدوه كاتم كده كمريت ويسك سوي ويسك ديسك فوقي وروحن نكتب بورك طبعاً هاي واد سلام يا كل إيلاب ونقص قصينا يا يوتيوب كأو جا لهم كهيا لكن ساني ما نصور فرسان دونا ويسوكيني يا ترى أنا كراحة شعل بان هاي أو ملابس طبعا موج waxaanu baahan kursiyada iskuul weeyay hadda aan xogaa yar barnaamijka TV-ga kulmiye loo dubay baan ka qayb galayay markaas aan kamarada isu horkeenay oo aanay istuubayay anigu dadkii kala deeq waa tooy anigu aanay istuubayay oo diraya muqaalkayga aan sawfta waxa weeyaan tee waxaan ahay youtuber kuna waa kamarada isaga istuubay isaga isid garaya intaas waa in aan isyara faaninay Allah faan jecelin xitaa taydan dakharada wax ka faan jecel ajaa ma amaanta ii badsan xaydi ka qaldan kuwa horta afar laatanka saac dakharada idaa arkaa miyaan inay arkin horta inaan islaan yaro isku dhacsanahay igu qaata wa salaamaya faanku isku furan yahay inaan is amaanana waa xaq because ma amaanaysan shaqan qurux badan waxay soo gadeen inteeda midan maan haga tatsooy baan idin ku yaa waa idin ku hor bikrad bacsi macal khamaarkani ay soo gadeen waliba meel qaali ay soo gadeen Mrs. Speaker khamaarka Mrs. Speaker soo gadeen adduunka ilaa anoo soo taagan ba khabar la inta lay qabsaday la yiri suuqan ka soo gatay waa wadan ka boolin ala waxa balaay arkayna iska daayo waxa la yiri hadii wax lagu qabsado waa laga gartamaa ma iska dhaqaada waxa la inta lagu qasay iska dhaqaado anigu waa sabay sometimes nafta u baahan gifa isdiib rad salaam ya on soo noqonaya youtube ka laakin dhaqaaq kama arko I don't know and waxaan bil shabi waxyaalo badan aan reaction ka bixiyo ka hadlo runtii social media ha arrimo aad u xanuun badan ayaa dhexmariyay arrintaasina hadda qalbigay ku soo dhacday baa ahayn ba kusoo qosqosliyay arin aad saaru ah aad u xanuun badan ayaan social media ku arkay I don't know adduunkan wuu sii dhamaanayaa ilaahay ku dhartuu sii dhamaanaya cabsi maya xaliim nimanka cabsi wallah gabadh la gubay gabadh la jarjaray mid kaloo la jirdilay mid kaloo la qashay gabdhahan la dildilaaxinayo la cunayo
bahalihii min jahar dhuubnaa way isku jeedteen bahalihii min jahar dhuubnaa daanyeer gorilaagii doqonka hayasii jeedi jiray wuxuu ku soo jeesteena casnimu ku soo rogaal celiyay qasaarihiisii luusirnimadiisii caruurlumintiisii ba-iisii iyo hoogiisii wuxuu ku soo hoos labay oo uu ku soo hoos qarigii tu kale